golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqay dhinacyada ka qaybgalaya shirka dhuusamareeb inay halkaasii ka soo saaraan go'aan ama natiijo u horseedi karta inay dalka ka dhacdo doorasho la wada ogol yahay. Warbixintaas ku saabsan waxay noo haya shaasha. Saddexaad kalfadhigiisii toddobaad maanta ay taariikhdu tahay 15 August. Waa Abshir Maxamed Abshir Bukhari, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu sharaxayaa ajendaha kulan maanta guddiga joogtada ah ee baarlamaanka aqalka sare iyo guddoonka aqalka ay ku wada yeesheen isla xarunta oo looga arrinsanayay waxyaabihii u qabsoomay mudanayaasha baarlamaanka aqalka sare muddadii ay jireen, sidoo kalena baaq looga soo saarayay shirka dhuusamareeb ka soconaya ee looga tashanaya aayaha doorashooyinka dalka. Kulankan oo ay warbaahinta dibadjoog ka ahayd markii uu soo gabagaboobay waxyaabihii laysla lafa guray, waxaa warbaahinta u aqriyey Abshir Bukhari oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Golaha aqalka sare kulankiisii saddexaad kalfadhigiisii toddobaad maanta ay taariikhdu tahay 15 August 2020, isaga oo xoojinaya dadaalka golaha aqalka sare uu ku bixiyey dib u bilaabashada wadahadallada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, isla markaasna bogaadinaya warmurtideedii ka soo baxay dhuusamareeb 1 iyo 2, guddigu wuxuu ku guddoonsaday kulankiisa maantay qodobada soo socda. Ugu horreyn, waxaan ku bogaadinaynaa dowlad goboleedka Galmudug iyo shacab weynaheeda gogasha Soomaaliyeed ee ay u fidiyeen mas-uuliyiinta labada heer dowladeed si ay uga wada hadlaan arrimaha masiiriga u ah qaranka Soomaaliyeed. Labo, waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta labada heer dowladeed ee u madlan inay isugu yimaadaan shirka dhuusamareeb 3 oo ku astaysnaa maantay oo bishu tahay 15 August 2020, in laga wada shaqeeyo sidii uu qabsoomi lahaa shirkaas, isla markaasna ahmiyad gaar ah loo siin lahaa ka qaybgalkiisa. Saddex, waxaan u soo jeedinaynaa annaga oo maanka ku hayna ahmiyadda uu shirkaasi u leeyahay ummadda Soomaaliyeed xilligan kala guurka ah, in mas-uuliyiintu ka mira dhaliyaan shirkaas lagana soo saaro go'aamo dhaxalgal ah oo dalka ka samata bixiya xaaladan kala guurka ah. Waa maasantiin. Baaqan ay soo saareen baarlamaanka aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku soo beegmaya xilli dhuusamareeb ay ku madalsan yihiin qaybaha kala duwan ee madaxda dalka, kuwaasi oo uga arrinsanaya nooca doorasho ee dalkan ka dhici karta. Cabdishakuur Shaashaar, RTN, Muqdisho.